ما دام وضياش نحن حليين تاكلنا ونحليه كرنا ونمان السادية لنا قوان كاسي وإن لبضو قولي يوم الحين ويوم عارض كوان انت والله بلا وحن لا يا حي نعس بس تكساقي سيدي الله سيحي اللي يرقلي وقوان تكستو قراري هاي قوان كاسي وحن واركا قوان معقولة وصورة قلعة وأهكي ودن كان يدل كان يكوب يتبادي لهايين الحوينه انا وحلاه من الحوينه كان كاتوتو قاضو هور استاغين وحويان قلياش شرعي هل لغيو هل لغا سخيو وخي شرعيه ودا كو باهي كدمن غوانكا هل لكبو او هل سميهو او هل راعو و غوان دينع كاستا دنو اداي معارتاي اداي محافتاي يو دمان دوينه سومالاني ولي بشعبكا ايا اد يا غوانكا سو تنغو يحي لكن ان اي دولدو اي ارنكا كسو هرجيستو ويان تن كلا اي ايرادا شتعشاك كسو بخان بورتا قعليباح وي فيعتايو ارينكاس هو ارين فيع ان سي وناغسن مغرنا سا غوان كا لو قاطو او لو اقبلو ايان انغو كوتلين لها تاسينا وا تلا فيعان تلادا وناغسن اودياشه اسكو خيل سارين ما داما marka horeba lo dhiibay cid walbana ay weydiyeen waxan qaba meel lo dhaafa ma jirto Soomaaliland muddooyin ku dambeeyay waxa ka tagnaa khilaafka doorashooyinka ee soo taxna tan iyo kolore gudida beelaha bariga burco ayaa dhawaan suuxil qaamay sidii ay xal uga keenay lahaayeen xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee doorashada uu raadiyay tan madaxweynada soo horeeyneysa ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ay isku mari waayeen hadaba habeenkii xalay ayaa ahayd markii gudidaasi ay go'aamo soo saareen go'aamadaas iyo sida ay u arkaan ayaan dadweynaha magaalada Hargeysa wax ka waydiinay waxayna yiraahdeen go'aankaasi go'aan wanaagsan oo umada iyo dalka iyo dadka u danabay soo saareen odayaashaasi way dadaaleen marka waxa weeyaan waana go'aan heshiis oo de lagu islaaxinayo dadka wixii dadka lagu islaaxinayo dalka lagu islaaxinayna diinta iyo dadku way ogol yihiin in si wanaagsan magaranaysa go'aanka loo qaato oo loo aqbalo ayaan anigu ku talin lahaa taasina waa tala fiican talada wanaagsan oo odayaasha isku xil saareen maadaama marka horeba loo dhiibay cid walbana ay weydiyeen waxan qaba meel loo dhaafa ma jirto hawshaasi aan la beer dareynin hal la qaato go'aanka ergada la diray ergadana lama diido erga hadii la diido jab uun baa dambeysa islaamkuna saas ku ino ogolayay ino magaranaysa ino jideeyay inay wixii wanaagsan la soo saaro aynu aqbalo go'aankaasi waa go'aan fiican oo meel qolo walba wax u diideen ma ku ororrada waradoodii buu fasaxayna xilligi ay geli doonaan markoo layba way tartami lahaayeen marka heshiiskaasi heshiis isku keen kara ummada isku keen kara intan maanta dowladda joogta ayaan u arkaa inay halkii dadkii la dilay iyo buurta lagu dilay ee lagu xabaalay ee madaxweynaha istaagay in ay ka hadlaan bay hayo ragga loo qabto oo loo dilo oo buurta laga soo saaro laakiin in ay arinkii commission ka hadlaan ma yihiin maadaama ay commission ku ay dowlad tahay oo go'aankii uu commission ku qaatay la yiraahdo ma noqonayso sanadka daba laga dhigi doonaa 24 ee sanadka 2022 يا فريل أتاكا لكن إن أي دولدو أي أرنكا كسو هرجيستو ويان تنكالا أي رادا شط عشاك غصو بحار بورتا قعليباح ويفي عطا يو أرنكا سوا أرن في عن وحروبل أي إن عضياشا كرحة جسيرا أي كسو بحي رادا بيحي طلباتو حانداد كنا كو قوابين يا أنكو درسار يا إن دفاع قرنكا ودك لقلو oo aan la iskala qaad qaadin maanta anigu wanaagsanahay ugu mustaqbal fiicanay alxamdulillaah go'aankaas waxaan u arkaa go'aan macquul ah oo suuragal ah oo ah kii wadankan iyo dalkan ay ku badbaadi lahaayeen madaxweynahan waxa la madaxweynaha go'aanka tuub ku qaado hor istaagin waxa weeyaan qolayaasha sharciga hal lageeyo hal laga asixiyo wixii sharciyada wada ku baahanyahay ka dhiman go'aanka hal la kabo oo hal la sameeyo oo hal la raaco waa go'aan dhinac kasta dan ah haday mucaaradtahay haday muxaafitahay iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliland ee waliba shacabka ayaa aad iyo aad go'aankaasi uu tan ugu yahay istijiida dambe ee saqafsiga ma geli karo wadanka dhaqaaleysi uu taagan yahay waxa weeyaan dinabadgelyadii halkan marisa waad arkaysaan marka madaxweyne go'aankaasi garay ka darroba adigu kugu xidhay inaad fuliso hadaan shacabka jabhada Soomaaliland ee adaanu madaxweynaha adaa wadanka ugu sarreeya adigaa de xiraalihii guud ee wadanka iyo de dhinac kasta talihii ciidanka qaranka iyo de dadkana shacabkaana aabi hooyo baad u ah maanta marka madaxweynaha wuxuu qoray go'aankaas sida ugu dhaqsiyaha badan fuli aqbalna ururaduna inay aqbalaan ku khasab waxa weeye
go'aanka ka soo baxay ilaa shalay to soo baxay waxaan leeyahay nacis baa sigsaage sidii loo saaxay loo hirgeliyo waa go'aane si kasto qadhaar yahay inkasto da marka dhibaatooyina wada gaadho ee janalay naga deelaga qabto ee aad iyo aad dhibaatooyina gaadhay inkasto wax la fahmo waxaan jeclaa mar raba in xalka gudaha la dhameeyo xalka gudaha hadii la dhameeyo aan wax walo kalaba kaadkin haahay sidaa daraadeed sida ay madaxda qaranka u sheegeen waa mid maanta waa mid mucaarad iyo muhaafid iyo shacab waa mid guul weeyaan in yaroon baa hadhayo go'aanka la raacinayo kalsoonidiiba sida loo abuurayana iyadana hal la raaciyaan leeyahay guul iyo gobnimo cidka soo khuseysa waxaan ku codsananaa inaan arrintan la aqbalo maanta maaha maalintii isjiidadka maanta maaha maalintii isku xumaynta maanta maaha maalintii isqabqabsiga maanta waxaa loo baahan yahay qarannimo go'aankay soo saareen odayaasha dhaqanka ee ku saabsanaa xallinta khilaafaadka dhexdeena arrintaasoo xal u noqon karta inaynu furow noqon karta inaynu xallino arrinta lascoonadna xal u noqon kartaa maadaama odayaashii dhexdeenna ay xalliyeen taa kalena waynu xalligi karnaa way dhammaanaysaa haddii la yidhaa go'aankaasi waa in labada gole iyo madaxweynuhuba iyo mucaaradka waa in intaba la aqbalaa sidaa lagu aqbalaa axmed siciid harsi iyo cabdiraxmaan gacayro wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121